maxaa jira la Zakiya Xuseen ku kalifay inay soo iibsato karfanteeda iyay tahay jeneraal Zakiya maxaase ku ogtahay xogtan maxayse tahay karfanteeda ay soo iibsatay maxaa ka dambeeyay muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ila soco inuu ku bilownayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeya Guuto Zakiya Xuseen Axmed ayaa markii u horeysay shaacisay inay soo iibsatay karfan kadib cadaadis xoogan oo uga yimid kooxda Al-Shabaab. Jeneraal Zakiya oo ka qayb gashay barnaamijka awoodda shanaad ee ka baxa Dalsan TV ayaa sheegtay in karfanta uu soo iibsatay si aan amar dhimashadeeda uga cabsigelin kooxda uu dagaalka kala dhexeeyo ee Shabaab. Waxaan soo iibsaday karfan si aan dhimashada la igu cabsigelin, taasi waxay ahayd khatartii u weyneyd ee aan la kulmay, ayay tiri Jeneraal Zakiya Xuseen Axmed, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegtay in tirada dhowr jeer ay ka badbaaday isku daydil, isla markaana ay hanjabaadaha argagixisada marku kalifeen inay ka baxdo dalka oo ay ku laabato magaalada London ee dalka Ingiriiska. Laba jeer ayaan ka badbaaday isku daydil anigoo Cornela, waxaan hay'adaha amniga ay soo jeediyeen in aan 48 saacadood gudahood ah dalka kaga baxo. Waxaan ku qasbanaaday inaan Ingiriiska ku laabto 7 sano kadib. Intaas kadib waxaan soo iibsaday karfanta. Jeneraal Zakiya ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay si gaar ah bartilmaameed uga dhigteen tan iyo 2019-kii xilligaas oo ay warbaahinta aad uga soo muuqan jirtay iyadoo ka warbixin jirtay howlgallada ciidanka. Waa la isoo wacay sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa xiriirka la leenahay, khatar xoogan ayaa ku sugan tahay ayay dhaheen ee dalka kaba. Waxaa uu tagay markaasi Injineer Iriso, Allah u naxariistay iyo ducaale, oo ahaa wasiirka amniga. Waxay dhaheen astaan qaran ee hadda naga dhimatid dhibaato waaye ee dalka maa ka dhuuftid. Kadib waxaa ku qasbanaaday inaanu banaanku baxo. Waxay intaasi kusii jirtay karfanadeeda ayaa soo iibsaday 3 siyaabood ayaa u soo iibsaday. 1, in dhimashadeeda lagu cabsigelin. Haddii aan soo iibsaday karfanta, dhimashada lagu cabsigelin maayo, waayo waxaan ogahay inaan dhimanayo. Sidoo kalena karfantaasi la gelinayo, taasi waxay ii sahlaysaa inaan cabsida ka qabo. Khawaariijta waa inay idilayaan aan iska dhaafo, sidoo kalena u shaqeeyo dowladda. 2, inaan xasuusto adduunyada waxay tahay. Waxay sheegtay haddii karfantaasi ay soo iibsato inay ogaanayso sidoo kale inay dhimanayso, adduunyada waxay tahay oo ah in meel qofka uu ka cibaadeyso ay tahay, aan sii xasuusanayo mar walba. Sidoo kalena uu ii sii siyaaday iimaan, waxaana markaasi toos u caabudayaa Allahayga. Markaasi cabsida dhammaan baa iga baxaysa, waxaana markaasi noqonayaa qof ku nool nolol farxadeed oo siduu Ilaahay u talagalay u nool. Waxaana sii wadan doonaa shaqadeeda howlaha aan kula jiro khawaariijta dagaalka. Mid 3 waa in si kastoo awood u leedahay inaad maradaasi yar aad adduunka uga bixaysid. Waxay sheegtay in karfantan haatan ay soo iibsatay ay waadinaysayna awooddeeda intay la eg tahay iyo sida markaasi ay u sugeysa dhimashada iyadoo maalin u gelinay karfanka, taasi markaasi u sahlayso inay isla weyni ama markaasi ku takrifo la awooddeeda ku keen, sidoo kalena ay u qabsato shaqadeeda si hufan oo ka hufan musuqmaasuq aragixisada dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeedna ee wax uga qabato. Waxay sheegtay in haatan waxa habse ay ku jeeniyadeeda karfankina hor u soo qaadatay. Waxay sheegtay sidoo kale inay haatan u soo jeestay inay la dagaalanto khawaariijta waliba si xoogan, iyadoo fashilinaysa dhagaraha ay qabaan khawaariijta iyo meelaha ay rabaan inay ka geystaan falal dambiyeedka ay horey u goysan jireen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxay sheegtay haatan inay soo iibsatay karfankeeda sidoo kalena aysan wax dhimashada ka cabsanayn markay u imaatana lagu duubi doono karfankaasi ay soo gadatay. Jeneraal Zakiya Xuseen ku kalifay inay soo iibsato karfanteeda iyay tahay Jeneraal Zakiya maxaase ku ogtahay xogtan maxayse tahay karfanteeda ay soo iibsatay maxaa ka dambeeyay muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa ila soco inuu ku bilownayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeya Guuto Zakiya Xuseen Axmed ayaa markii u horeysay shaacisay inay soo iibsatay karfan kadib cadaadis xoogan oo uga yimid kooxda Al-Shabaab. Jeneraal Zakiya oo ka qayb gashay barnaamijka awoodda shanaad ee ka baxa Dalsan TV ayaa sheegtay in karfanta uu soo iibsatay si aan amar dhimashadeeda
وعاوسي قالين كوحدة ودقها لك كلا دحيو اي سبابا وحان سو يبسدي كرفان سيان دمشاد اللي وعاوسي قالين تاسي وحي اهيد خطرتي اوينيد انا لكل مي ايو تري جنرالسكي حسين احمد تلي كحيين كايدن كابوليس كصوماليه دا سيدو كلا وحي شيكتاي ان تربو دور تير اي كبد بادي اسكو ديدل اسلام ركانا يحن جبادها عرقه سدا مركو كلفين اني كبهد دلكا oo ay ku laabatay magaalada London ee dalka Ingiriiska laba jeer ayaan ka badbaaday isku daydil anigu Cornela waxaan hay'adaha amniga ay soo jeediyeen in aan 48 saacadood gudahood ah dalka ka baxo waxaan ku qasbanaaday in aan Ingiriiska ku laabto 7 sano kadib intaas kadib waxaan soo iibsaday karfantaha Ilaalo Zakiya ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay si gaar ah bartilmaameed oo dhigteen tan iyo 2019kii xilligaas oo ay warbaahinta aad ugu soo muuqan jirtay iyadoo ka warbixin jirtay howlgallada ciidanka waa la soo wacay sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa xiriirka la leenahay khatar xoogan ayaa ku sugan tahay ayay dhihiin ee dalka kaba waxa uu tagay markaasi injineer Iriso Allah uu naxariistay iyo ducale oo aha wasiirka amniga waxay dhihiin astaan qaran ee hadda naga dhimatid dhibaato waaye ee dalka ma ka dhuftid kadib waxaa ku qasbanaaday inaanu banaanku baxo waxay intaasi ku sii jirtay karafanadeeda ayaa soo iibsaday saddex siyaabood ayaa u soo iibsaday kow in dhimashadeeda lagu cabsigelin haddii aan soo iibsada karafanta dhimashada lagu cabsigelin maayo waayo waxaan ogahay inaan dhimanayo sidoo kalena karafantaasi la gelinayo taasi waxay ii sahlaysaa inaan cabsida ka qabo khawaariijta waa inay idilayaan aan iska dhaafo sidoo kalena u shaqeeyo dowladda labo inaan xasuusto adduunyada waxay tahay waxay sheegtay haddii karfantaasi ay soo iibsato inay ogaanaysay sidoo kale inay dhimanayso adduunyada waxay tahay waa in meel qofka uu ka ibaadaysay tahay aan sii xasuusanayo mar walba sidoo kalena uu sii siyaaday iimaan waxaana markaasi toos u caabudayaa Allahiga markaasi cabsida dhammaan baa iga baxaysa waxaana markaasi noqonayaa qof ku nool nolol farxadeed oo sidoo Ilaahay u talagalay u nool waxaana sii wadan doonaa shaqadeeda howlaha aan kula jiro khawaariijta dagaalka mid saddexaad u ah in si kastoo awood u leedahay inaad maradaas yar aad adduunka uga bixisid waxay sheegtay in karfantan haatan ay soo iibsatay ay waadineysayna awooddeeda intay la eegtahay iyo sida markaasi ay u sugeysay dhimashada iyadoo maalin u galinayay karfanka taasi markaasi u sahlayso inay isla weyni ama markaasi ku takrifo la awooddeeda ku keen sidoo kalena ay u qabsato shaqadeeda si hufan oo ku hufan musuqmaasuq aragixisada dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeedna ee wax uu qabato waxay sheegtay in haatan waxa habsi ay ku jeenayeedeeda karfankina hor u soo qaadatay ay sheegtay sidoo kale inay haatan u soo jeestay inay la dagaalanto khawaariijta waliba si xoogan iyadoo fashilinaysa dagaalaha ay qabaan khawaariijta iyo meelaha ay rabaan inay ka geystaan falal dambiyeedka ay horey u goysan jireen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay sheegtay haatan inay soo iibsatay karafankeeda sidoo kalena aysan wax dhimashada ka cabsanayn markay u imaatana lagu duubi doono karafankaasi ay soo gadatay